Mahaka jira wararka sheegaya garaad jaamac garaad Ismaaciil inuu ku sugan yahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Isagoo cara kaga yimi garaadadii muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Murankii muddooyinkii ugu dambeeyay ka hulaaqayay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool oo gacan ka hadal gaaray ayaa warbixinteena ku jiri doona. Waxaynu la baahinteena ku dul istaagi doonaa waxgarad Soomaaliland isu dhiibay iyo wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool. Habeenimadii xalay ahaa ayaa waxaa isku dhacdhac maray ciidamo ku soo qulqulayay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Laascaan iyadoo naf badan oo u galaaftay waqtigaasi ka hor noolaha ayaa waxa dhaliyay isku dhacan. Ismaandhaaf iyo muran ka hulaaqayay muddooyinkii ugu dambeeyay waxgaradkii isku mowqifka ahaa. Oo si weyn ugu kala aragtid wanaadeeyay xaaladda gobolka Sool oo ah mid aan la odorosi karin iyo sansaanka ay waqtigan xaadirka ah wax u socdaan. Najiitada laga dhaxli karo iyo mustaqbalkii shacabka deegaankaasi oo hogsii geliya. Waxaana arrintaasi ka gargashay garaadada deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool oo ugu horreeyo. Garaad jaamac garaad Ismaaciil oo isagu horseed mar walba u ahaa nabadgelyada hase yeeshee talada lagaga badiyay. Waxana uu ku adkaystay kulan ay isugu yimaadeen habeenimadii xalay ahaa Laascaan oo intaa ka dhacday in ka badan inaanay u ogolaan doonin. Maadaama oo maalinba maalinta ay ka horeyso ay xaaladani wax ka qabasho leedahay. Waxa uu garaadku daah ka rogay inaan xilligan dadka deegaanka waxba gacanta ugu jirin hase yeeshee ay maamulanayaan. Gacmo kala duwan oo ujeedooyin kala duwan leh magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Taasina ay ka caagan tahay ujeedadii dadka reer Laascaanood iyo kacdoonkii ay sameeyeen. Garaad jaamac garaad Ismaaciil oo markii horeba ka soo horjeeday inay diriiri halkaa ka dhacdo ayaa si lama filaan ah waqtigan xaadirka ah garaadada uga aragti noqday. Waxaana ku raacay dhowr madax dhaqameedka ka mid ah kuwaasi oo taageeray aragtidiisa soona dhaweeyey. Waxaase si weyn arrintaasi uga soo horjeestay garaad jaamac garaad Cali oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyay doonayay. Laascaan oo inay noqoto meel nabadgelyada ka caagan. Intaasi dabadeedna waxaa dhacay isku dhac dhex maray ciidamadii huwanta ahaa ee halkaas ku wada sugnaa. Isku horimaadkaasina waxa uu keenay khasaare naf iyo maal bale oo ka dhashay magaalada Laascaan oo habeenimadii xalay ahayd. Warbaahinta xogogaal oo baadhis dheeraada ku sameysay imaatinka garaadka ah ee magaalada Caynaba ayaa waxa ay soo ogaatay. Inaanu garaad jaamac garaad Ismaaciil waqtigan xaadirka ah ku sugnayn magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar hase ahaatee uu ku soo wajahan yahay. Waxaa si halkaasi jooga oo hadda lagu soo dhaweeyay Cabdi Garaad Ismaaciil oo ah walaalkii ka weyn kana soo jeeda santalada faca weyn ee garaadada. Kaasi oo u gogol xaadhaya wafdi kasoo kicitimaya magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Warbixinaheena soo socda ah ayaynu ku soo qaadan doonaa wixii warar ka soo kordhay. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.